magaci waxa la kamal abdul nasir civil servant dowladu shaqeynahay su'aasha koowaad ee jecelay inaan dhahayna video institutional set up ka deegaankeena markii dowladu u hoggaaminayay madaxweyne mustafa umar 2011 key modification balasmay suud institutional key regulations key ku shaqeynayeen hadana waxa arkaysa gaab jiro inay isku heystaan mandate ee xafiiska suud maxaana ku qorsheysan institutional set up ka inta badan aragti ahaan anigu ma aqaano inuu dadkeenu inta badan specialization ka aad uma qiimeyno laakiin anuu yani institutional setup ka kuma takhasusi laakiin structure-ada waxaa lagu sameeyaa inta badan daraasad dheer oo la sameeyo qaar dalkan la wadaagna wasaaradaha soo dhaadhiciya qaarna inaga waaqac marka deegaankeena ka jira yaa ku salayna markii aan nimid review la sameeyo ugu jira xafiisyada oo qaab dib loo dhisay eegana kuwan weli isa sii saaran xafiisyada iyo meelo weli mandate ku isku khilaafsan yahay way jiri karaan maoran karna ma jiraan marka kuwa in hoos loo eego oo xafiisya mandate kale baa jira ay hoos eegaan shaqooyin hadda aan wadnaana way jiraan meelaha kalena xog ahaan haddiina la siiyo oo la yidhi halkaasa yaa mandate overlap ka jira waxaan ka qabanaynaa mandate overlap laakiin sidiisaba sida caadiga ugu dhaca shaqooyinka imika xafiisya waxaa jira kala duwan oo laakiin mararka qaarkood shaqooyin isku qabsanaya marka way dhacdaa oo wax la yaabale maaha nidaamyo lagu kala saaro iyo nidaamyo ku wada shaqeeyaan intuba way jirtaa marka hadday jiraan waxyaala noocaas oo dhibaatooyin caqabad nagu haya waa la saxayaa intaan ka horhayo daraasaadkii u dambeeyey la sameeyey iyo ku salaysnaayeen qaab dhismeedkii deegaanka lagu saxay go-aan ahaan dowladdu dee waxay qabanayso dhan ujeedadeedu waa in muwaadinka la dhiso laga bilaabo amnigiisa in la ilaaliyo xorriyadiisa in la ilaaliyo muxuu ahay adeegyada aasaasiga ee la samaynayo biyo caafimaad waxbarasho waxaan oo dhani waa component ka mid a human resource development iyaga laftigooda haddii laakiin su-aasha ay tahay tababar oo kale ay tahay way jiraan tallaabooyin la qaaday oo dadaallo arday jaamacada loo diray ha u badnaadaan sectorka caafimaadka oo turkiga loo diray kuwo petroleum engineeris oo hadda soo qalinjirinaya oo ilaa lixdan ahaa oo la diray baa jira kuwa haddadan toddobaadkan la dirayo oo masters programs shiinaha loo diray ayaa jira marka waxaa laga yaabaa xogta oo diyaarsan inaanan hadda halkan soo dhigin laakiin way jiraan ha laga sii ballaadhiyo oo si sidaa ka ballaadhan ha loo galo aragti aan u qaadanayna waana sax sidaa kolba ay xaaladda miisaaniyaddu saamaxdo in inta hadda la sameeyey aan sheegay in ka badan loo baahan yahna waan garanaynaa marka waa soo jeedin aan qaadanayno war madaxweyne degmooyinka gobolka baali gobolka baali aan dhihin degmooyinka degtash ee webiga ee gobolka eerarliga hidiisa laxaad cabashooyin aada u badan bay qabaan kole xukuumadda way soo gaadheen oo wax ku cusub ma aha laakiin waxaa jira mashaariic shan sano iyo lix sano jirsaday oo soo jiitamay mashaariicdii horumarneed ahaa waa degmooyin xuduud ku yaalla degmooyinka lamidka ahaa ay xuduudda la ahaayeen oorambiya ahaa mudnaan gaar ay qabaan mudnaantii maxaayna ka qorshaysan dhinaca waxbarashada bahal waxbarashadaan ka tirsanahay formal educationka deegaanka laga bilaabo jijiga oo caasimad deegaanka ah ilaa iyo tuulada u dambaysa macalimiin etoobiyaan oon af soomaaliga aqoonin yaa wax ka dhiga macalimiintaas iyo ardadeeba isma fahmaan meesha root couska dhibaatada waxbarashada ka jirtana waa halkaas saa qabo maxaa idinka qorshaysan in wax laga bedelayada waa run baahida ka jirta deegaanku way ballaaran tahay gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan baahiyaa jira kuwa wax laga qabtaybaa jira kuwa wadi aan wax laga qaban baa jira kuwaasay ka mid yihiin baahiyahaasi gobolka ka jira jiidka iyo bariishyada iyo caafimaadka iyo howlahaasa u si daran marka way jiraan deegaano dee maadaama caasimadda ka fog yihiin horumarkuuna si fiican u gaarin iyo kuwa maadaama hadda ka hor ama ay dhow yihiin ama dhaqdhaqaaqa ka jira ee nololeed u dhaamo meelaha kale way jiraan marka xukuumaddu way isku dayeysaa in meeshaas u dhan gaadho laakiin duruufaha dhaqaale ee markaa jira kolba intuu saamaxuun baa la qaadayaa mararka qaarkood qaababka ama in xaqiraad ula kaca ay jirto ama in la gara maray aragtidii aragti siyaasadeed oo la abuuraya intaa waan fahmaynaa laakiin xaqiiq ahaan anagu deegaanka u dhammaan meesha u joognaa arrintanna waa laga wada hadla maan unba dadaalo la sameeyey way jiraan ballanqaadyo la sameeyey way jiraan kuwo badan oo ka mid a duruufo
كأدق وحين مركز الوجه لقلي أيه وده قوي أنت برضو حال الجدار مثل بلاه ولا أي حد جاي بين بعضك الله شيء جاي حاله قبوا سؤال اللي أول وهاج صار نقطة ودك تين تجاك إن أبارة كناعي تقال إنه فرمي ما انتظر شارع ده صعوده الكونترات اللي بيرجلو الجيجا كصعوده أفلير كصعوده وردير كصعوده هذه ظروفه ميزانية داس إني كم يمسيين أريمه الله أركا ينادن تقولياش يستحضر أيضا الله مريم ولا بديل كرا هو كان دي بالوري كرا برايتيزيشن وي أريمه نوع عسا إنسان لو فهمه حقران الله أرك سيجارة بالي قبل كاس وكم جواني هاي قبل بالي ملها كله بندو لعام بهيسا قبي با كميدا أو ملها قلوب با كميدا باندير با كميدا ملها بدن قبل كين بندوين يودوين بهم بجلا كل با سيد ميزانية تأتينه وإيرينا إن وحلاقة قبته أو شعبه سألوه لقى شوابه وان ودنا وحكوا حنانة سأقولوا ميزانية الله هي كحنانة وحلا أن حكي قبين كريم وأن ذكر أن قمعين كريم نوي كريم ينقسم مركب ما أيضاً حتى ما طمئن إيمانه لكن أن قادنا إتاينا نحكي قبين كروين لكن إنت أنكر إنه وحيل القبان كروان قبانينا أريد معلمين تا وارهم معلمين تا حق إذا وحكي كذا قلت لولين بلارن أقانتا يو أخلاق ذا أنت بدي بعثها شرطة معلمين تلو قضاها كلكوها ضليا تذكرنا إن فهمين كلية ماها بروبلم أوه معلمين تا كوا صعب ملها قارقود كت يفي عنا ما أرد ذا حساب تا يو ما دوين خال ولا مركل أنا وأنا يجنو معلمين الآن بأم بين هايس مركل هوش عصير لصحة وحن لقامي إن ميديا إنستراشن كوه لقطة لقول ليجيو كلاسك لقب الله شنات لحد تطبات سيدات ما دوين ك ميم ك دوسي كسرع تحان كلوفر يصندونه إن إنجليش لو بدهم سي معلمين لغة إنجليش كوه هذا لسه أي مش مصابش توحن لقامي ما دام كلية ما هي معلمين اللي هي كون فرصة حين سين سام معلمين كلينا كانوا ما دام معلمين تديكان كانينا إسم وقت أي قادم دونتو معلمين ديارينا كانوا إنك عاوزين سام لبا تيجي دوح برشيد قرب قاضي سواءيو أرضي دوسي كسرع اتحان لقى قاضي إنجليش إنه شناد لحات تطبات سديدات إنت هاسوطن أصومالي كلكتو كيمستري يفيزيكس مركب قدام بيسان اتحان لقى قاضي إنجليش نقول وهان وارجني إن أي حالك أقوله دبعتات تهاك سوق إنجليش أو كلاس سجلات مركب قالوا وديب ترانسليشن قالوا فيلوسيتي وام هاي فوليوم وام هاي وديب قالوا حالك أقان لساتي أو كسر شقي أفرسون أو كسر داري لا، مركب اللغة داس قريب كم يذكر شهوية دي اللغة على صحه، مركب واحد سهلنا نيسا، إن ميزانية للراديو، لأن معلمين أقان لما يشدون هكذا مادان إلا دياريو، أنت تيجي معلمين تديكان كار لغة دي أو باهن عديد إن ميزانية فربنا لغة بتو، إن سكتر كواح برشدة قيمتي سكر لغة دو، وقت ينتجرتو وحي جلسة ماشي العقل، معلم كي هدول مشهر يري هاي. ولا قاعد رأيي ممكن مشارك معلم كورن لا قادو قريين لورد صو برامج إير أو صندية لبان لوحة لينكرين ولكن استراتيجية دهان إن دخل لورد قاقو والله قوان صدي سكتر كواح برشبة مركان وعني من إني ميزانية ده حبيس كواح برشبة بقولي 20 مليون بهاي ما أنت وهل بليون كدوات كبرا هدي اللي قدر تيفيتك سوون وكدوات هل بليونه وألموست لوا بليون ميزانية ده أنا هينا مركان دكتو سكتر هذه كلا يأمنجي iyo shaqaalihii mushaharkoodi iyo ismayaashi la sameeyay ma ka go'da lacagta ka badan hadda oo muuqatay ka go'da laakiin mustaqbalka sektorka waxbarashada in lacag badan la galiyo oo macallimiinta mushahar la siiyo guriyo loo dhiso oo sektorkan uu noqdo dadka aqoonta leh meel ay ku ordaan weeyo xal inta taa la gaariyo xal degdeg ah oo maanta lagu xalin karo arintaas ma jirto waan eegaynaa hadii dugsiyada laftigooda dad luqad yaqaan way jiraan translator isiyo hadii la raadin karo waligaa ina laakiin halka ma halku waa luqad manhaj ka ku dhiganayaan in luqada kale laga dhigo marka macallin english yaqaan oo english ku fahansiin yahay in la helo weeyaan bas leena anaga dibtu weyn luqada soomaaliga in la gareeyo dibtu weyn ma aragna waxaan u aragnaa luqada soomaaliga lagu baranayo iyo imtixaanka lagu fariisay dugsiga sare in dibtu weyn ay taaban u aragnaa taa kale naftigeena in la saxo waa in macallin aan soo saarno hadana macallin nagu filan ma haysano hadii macallintii aynaan haynin وصدح سنوات معلمين لقاتي أو للاقي هاي قشم على النمو مركز ده واحد كليا هاي نوعين معلمين تكرر لقي سوق هذا إنه لبعتذر عن قبلنا وقبلنا
يعني waxaan rajaynayaa dhalinyaradu marka inay iyaga oo jiilka dambe u daneynaya kaliya aan leeyahay mushaharadka ee macallimiintu ay noqdaan kuwo ee dhalinyaradu ay noqdaan kuwo macallinimada gala waa inay dhalinyar kale wax baraan mas'uuliyad iska saara taas lagu xalin karaa kasoo koow in qorsho miisaaniyad oo ballaaran oo waqti qaadanaya loo diyaariyo maasinti waxaa jirta dhalinyarta deegaanka dad fara badan oo dhalinyarta ka mid ah waxay ka shaqeeyaan sektarada NGO-yada iyo UN agency-yada deegaanka ka hawlgala waxa arwa markaa arrin imika taagan oo u baahan kulli xukuumadu inay wixii waajibaad ka geysato ayahan UN agency-yada iyo NGO-yada deegaanka waxay fursad gaar ah siiyaan dhalinyarta deegaanada kala u dhalatay iyadoo deegaanka laga helayo dadkii aqoonta iyo xirfadda iyo khibradda u lahaa shaqada ay u baahan yihiin taana waxaa sabab u ah dadka HRM-ka iyo go'aanada gaadhaya oo qoomiyada kala u badan iyo go'aanada inta badan aad saaba lagu gaaro marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha la wadaago arrin imika taagan xafiiska UNHCR waxay qaadatay go'aan ah realignment in shaqaalihii dib loo habeeyo oo maadaama bajet la'aan iyo shaqaale dhimis ay bajet la'aan ay soo wajahday waxay sameeyeen shaqaale dhimis fara badan shaqaale dhimista guddiya loo xil saaray baa jira waxaad moodaa markaa shaqaalihii UNHCR dhalinyartii soomaalida u shaqaynaysay oo marka hore koobnay oo 30% ka ahayn oo qoomiyadaha kale ay ka badnaayeen waxaad moodaa in iyagu ay target gaara noqdeen waxaa ka mid ah booska qabuulka soomaaliya ama gabar soomaaliya ka shaqaynayso waxaa la oranaya waxaa la sameynayaa realignment titleka laga bedelaya qofkii booska ku qarnaa oo 10 sano ka shaqaynayay wax fursada lama siinayo shorti list lagu soo daray maayo hadduu imtixaanka galo oo macallin ku guuleysto waxaa dhacday in dad kale oo deegaano kale laga keeno adsaaba waxaa dhacday dadka la dhimay inay noqdeen dhalinyartu soomaalidu 99% dadka kale ee deegaanada kale la daayay waxaa dhacday booq iyo jijiga iyo malkaadiida in dadkii notificationta loo wada diro la yidhaahdo intaasay nagu egtahay realimentiga in saameeyey marka maalinkii u dambeysay la taagayay in dadkii deegaanada kale dib loogu yeedho ogstation la siiyo kuwii soomaalida la yidhahdo guryihiinni ku noqday meeshaad ka timaadeen madaxweyne maxaa xukuumaddaada uga qorshaysan in hay-adaha noocaas oo UNHCR ugu horeyso inay la xisaabtanto si dhalinyarta deegaanka fursad loo siiyo haddii kale waxay noqon dhalinyarta deegaanku inay caasimadda isugu dhigto arrinta hay-adaha dhalinyarta ka shaqeysa wixii naloo keena waan xalinaa inta badan dhibaatada inaga haysata waxaa weeye fagaarayaasha iyo facebooka ayaa cabashooyinka institutionalka ee ah inay nadaam maraan la geeyaa hadda kiiska UNHCR-ta hanaloo keeno hanaloo keeno xabsidii waa la garanayaa mas-uuliyiinta waa la garanayaa annagu waxaan ognahay in hadda ka hor kiiskii booq oo kale 70 ku dhawaad shaqaale oo la qaatay aruur keliya la kansalay baan ognahay oo la yidhi soomaali ma aha intaan nidhi aan kansalay oo dib loo saxay baan ognahay waxaan ognahay hay-ado aan kala hadalay kiisas dowladda ka dhacay marka kiisaska noocan oo kale ah ha la keeno waxna gar baa lagu yeelanayaa waxna gar laguma yeelanayo qof shaqaysan waayey oo magac ku dhex dhuwanaya soomaalidu u jiraya qof laga gardaran yahay oo soomaaliya oo laga eexanayda u jiraya si aan u kala saarno nidaamkii la soo mariyo oo wixii noocaas ha la keeno toddobaadkan kulli waxaan noo qorsheysnay dhalinyarta hay-adaha dad aad u fara badan bay u shaqeeyaan ayaa u shaqeeya dad aad u fara badan oo soomaaliya ayaa hay-adaha ka shaqeeya cid kale maxay hay-adaha uga shaqeynaysaa lama odhan karo soomaali dhalinyar ahoo gambile ka shaqeysaan garanaya oo aan ku arka kuwaawaase ka shaqeeyaan soo arkay marka hay-aduhu skill setkooda dad ay qaadanayaan baa jira oo kala duwan dal baan ka tirsannahay marka waxaan annaga ahayn xaafadada ma soo geliyo aragtii ma jiri karto laakiin meelaha arrimaha HR-ka ee eexda ku saabsan way soo noqnoqdaan wayna jirtaa taasi loo saxo in xogtii la keeno nala soo gaarsiiyo nalagu dabagalo ayay wax ku saxmayaan diyaarna waa unahay inaan saxno arrintaas dowladda qaab dhismeedkeedu waxaa ku jira shirkado badan oo u aasaasan profit organization oo ay ahayd inay wax soo kordhiyaan sida shirkadda siirka wakaaladda qodista ceelasha dhaadheer shirkadahaas iyo kuwo kaloo la mid ahba waxay u aasaasan yihiin nidaam profit organization oo ay ahayd inay nidaam ganacsi gacan ku shaqeynayaan oo qandaraasyo qaataan kadibna deegaanka ay wax dib ugu soo celiyaan sida shirkadaha kale ee dalka ka aasaasan oo kale tusaale ahaan shirkadda
إثيو تيليكوم بنجيجا نظام كاسو كلايي وأساسين يجونا مركا واحد مودال لكن إن أيوة شقينا يا نظام سدا إنستيوشن كي كلا نام بروفيت أورجانيزيشن كها مركا حكومة محاوغ خرشيسن إن أي شركة لها سكسو عرس نظام في شرع جاي وأساسناين طلب حين تيدو وعندك لين يرضى مدن ماذا حويني لين يرضى ديان ك إن طالب بدني أما إنستيوشن كدولة داو شقيان أما هيدا هكلا أن دولة جاهنا وشقيان إن تبغون واحد مودا لينك حلوش هذا إن اللي يقف يعيه مرك عليه حلوش هذا وحنا كوا ذا دولة دا مروا البوا حيا هيد إني سدنا وكل شارعية قبطو لين يرضى المدير رجلنا يو وحنا سو جدين لها مرك إن لين يرضى لاس مايو مشروع وين أو أه مال أيه وبالجيسو اسمه رستان مرك هذا ورتيد قبل سمعت كديجان هذا كله وحكم داين اللي هي دلين يرضو مالو وين أو أما دقالة وقصو قالوا دقالة ذا أولها تبرعات كي قب قتان دي بيجو عديان شعبك أو تصالحان مال شيء الوعياري ماشي مقارنة ساي دلين يرضو أي فرد كي سكوي مال هيد مالو بدن أو دلين يرضو لقوه جميع أو هير ديجان وان هين هير كونسل إيه هير دقمي وان هين أو هير ديجانه إن لوس مال دلين يرضو وان سوتش ديلا دقالة ذا أي هيد إني iyagu soo saaraan faa'iido ee sida wakaaladda biyaha shaqooyinka biyaha hawlaha biyaha iyo wakaaladda seed enterprise ama abuurka wakaaladihii deegaanka ee dhaxlay wakaalado shaqeynaya ma ahayn sidii loo sameeyayna ma ahayn si inay ku shaqeeyaan lagu talagalay iyaga laftooda waxay ahaayeen meelo lacag la mariyo oo dawladdu lacag tahay mariso cidda ay rabto inay siiso ay u sii marisa ahaayeen lama dhisin dhaqan ahaan lama dhisin shaqala ahaan laba dhisin vision ahaan laba dhisin qalab ahaan laba dhisin anaguna dhali waa ku leenahay in aan ugu qaato waqti dheer waxa aan ku eedeynayno dhismaha inaanan weli dhamaystirin laakiin hadda daraasooyin baa socda in capacity-gooda la dhiso si ay qandaraasi ay ka faa'iidaan ay u qaataan hadda mashaariic gacanta ku hayaan ma badna ka dhab laga hadlo dal ahaan iyo deegaan ahaanba mashaariic fara badan hadda gacanta ku hayaan oo badan maba jirin hadda 2-3 mashruuc ay gacanta ku hayaan marka way tahay in qaabka loo socdo daraasadii socda jira kuwaas markay dhamaadaan hadafkaas ah machinery in loo soo iibiyo qalab loo soo iibiyo ay qayb ka noqdaan sidoo kale ganacsiga hortaana inuu ay meesha ka saaraan looma baahno in rata tamam baan rabaa qadaraas leel baan leenahay dad baa jira ganacsataa oo noloshoodu ku salaysan tahay iyaguna inay tartanka galaan marka ujeedadu ma aha in inta la dhiso hay'adahan wax walba oo qadaraas iyo waxba iyaga la siiyo ganacsatadii kale ee deegaanka in meesha kaliya ka noolay halka ahayd inay baabaan ma marka mustaqbalka waxa weeye iyagu meelaha private sector ku geli karin ee faa'iido ayna ugu jirin inay xoog saaraan wada jidada weyn ee la leeyahay waxaa jira meelo fog fog oo mashaariic laga fulinayo qofka dad badan qandaraas leeyahay ayna daneynin ama qiimo aad u fara badan ay ku dalbanayaan iyagu maadaama ay dawladdu yihiin inay kuwaas oo kale gaabka buuxiyaan ayaa ujeedadu ay tahay ugu muhiimsan ee loo aasaasay iyo xagga ayna sameeyaan marka in hadafkoodaas ay ku socdaan waa in la dhiso waa la wadaa miisaaniyad la'aan 4 sano u dambeysay mashaariicdii ma kulin deegaanka mashaariicdii la bilaabay ayaa hadda la dhamaystiray qaarkood oo sanad walba in yaroo lacag loo qabanaya marka xagga tabarta dhibaato ka jirta ayaa jira arrinta dhalinyarada waan kugu raacsanahay talooyinkii in sidaasi ka badan dadka loo ingejgareeyo dareenkooda loo dhegeysto waxqabadkooda kor loo qaado waa muhiim waan qaadanaynaa income generating meelo ah oo dakhli ay ka soo baxaana xafiiskii maadaama fadhiyo aragtiyadaas dee inay hore u sii qaataan oo laga caawiyo waa muhiim dhalinyarada laftigooda laakiin shaqo abuurka la sameynayo hadda qaybi fii waxaan ogahay ilaa iyo 100,000 oo qof oo shaqo abuur loo sameeyey sanadkii dhowaa shaqooyinka galay sektorka xoolaha waxba beeraha warshadaha kuwa yarra iyo kuwa waaweyn ganacsiga inay kuwa badan oo ka mid dhalinyaro yihiin aqlabiyadooda inay dhalinyaro yihiin oo aan ku soo booqano maalmaha caruurinkii ahaa ay noo waramaan nasiyaan marka dhalinyartu kama madhna shaqo abuurka hadda socda laakiin sidaad sheegaysa meel engine generating yahay haddii loo baahdana xafiisku inuu daraaseeyo oo uu arrintaas soo gudbiyo ayay noqon doontaa madaxweyne saan wada ogsoonahay bulshadeedu waa xoolo dhaqato waxayna ka ganacsadaan xoolaha marka waxaa dhibaato badan bulshadeedu ay ka qabtaa ciidanka federaal booliska ee la dagaalanta kontrabaanda waa iska caadi ciidanku haddii ay soo qabtaan xoolo xuduudka waddanka sharci darraa kaga sii baxaya laakiin waxay dhibaatadu ka jirtaa
deegaan gudihiisa xoolaha laga soo iibsado ama xoolaha loo iib geynayo haddii ay la kulmaan way qabsanayaan wayna la wareegayaan. Taas waxaan aragnaa inay tahay lumicad iyo boob lagu hayo bulshadeeda. Tusaale ahaan haddii qofku baabilkii soo iibsado xoolo oo uu damco inuu keeno banka faafaneed beertiisa ku taalo oo ku naaxiyo, haddii ay la kulmaan way qaadanayaan. Sidoo kale haddii ay hooyo Soomaaliyeed banka qalbaya xoolo ka soo baxayso oo isiiladda jigjiga u soo iibgeyso, inta ay isiiladda ku soo wada haddii ay la kulmaan way ka qaadanayaan. Taasina waa sharci darrasan aan ugu arko. Hawsha dhibaatada badan bulshadeena ku haysa maxaad ka qaban kartaan? Su-aashayda labaad, deegaanada Itoobiya mid walbaaba wuxuu leeyahay khayraad u gooriya oo uu ku faano kana faa'iidaysto. Tusaale ahaan deegaankeenna Soomaalidu waxa uu gooni u leeyahay khayraad u haysta waxaa ka mid ah xoolaha nool. Maxaa idiin diiday maadaama tihiin mas-uuliyiintii dadka matalayay, sidoo kalena aad ugu tidhaahdeen waxaanu fadhinaa miiska Itoobiya wax lagu qaybsado, maxaa idiin diiday inaan deegaankeenna loo sameeyo xoolaha maxaa xoolaheena lagu samayn waayo warshado iyo suuqgeyn heer caalami ah? Tusaale ahaan warshadaha, haddii warshadaha hilibka la keeno hilibka isaga oo inta qallaan hilibkeena dhoofin karnaa maadaama haysanno hilib nadiif, dhalinyarada deegaankuna shaqaabu bay ka heli lahayd oo institutionka dowladda keliya ta dadku shaqa uma noqon karo oo structureka xafiisyadu way wada buuxaan. Dhalinyaradeennuna shaqa la'aan heerkii ka gaadhay SRTV waa waxay soo dhejisay 10 qof 500 oo qof aad migraysa soo codsatay inay 15 qof fursadda inay ka mid noqdaan. Waxay ku cadaynaysaa taasi heerka shaqala'aanta dhalinyaradeena haysata. Ma idin qorshaysan tahay inaad suuqgeyn fiican loo sameeyo xoolaheena nool ama warshado aynu hilibka ku dhoofin? Talabxinteeda ugu horeysa inay dhalinyaradu bilaash ka tahay waa la wada ogyahay. Sidoo kale dowladdu waxay nagu canaanataa institutionkan federaalka dhalinyaradu ma jecla la yidhahdaa, waanu jecelnahay dhalinyaraduna way ka faa'iidaysan lahayd, laakiin hal dhibaato jirta. Waxaan ku tali lahaa imtixaan baa la qaadaa haddii bankiga la gelayo ama Ethiopia Telecom la gelayo ama Ethiopia Mabraaday la gelayo. Imtixaankaa waxaa qaada macalimiin buuraley ah oo horka inagaga yimid. Waxaan ku tali lahaa imtixaankaa inaa institutionka federaalka laga madax banaaneeyo oo jaamacadaha dalku ay qaadaan si dhalinyaradeenu ay fursad u hesho qofkii imtixaankiisu reebana uu nasiibkiisa ugu qaran. Aad baa mahadsan. Way arrinta kontrabanka si guud laba aragtiyeed baa jira. Kontrabanka dhinac, kontrabanka waa dadka waa lagu dhibaateeyaa ama xoolaha noqdo ama wax kale aragti ah oo xagga shacab ka timaada yaa jirta. Dhinaca kalena aragti xagga dowladda dhexe ka timaada oo maamulka deegaanka ka jira kontrabanka waxba kama qabto ama uba la shaqeeyaa ah baa jirtay. Labadaasaa u dhexayna anugu inta badan xaqiiqadu waa meel dhexe weeye. Waxaa weeye shuruucda waddanka u yaalla in loo hoggaansamo waa muhiim. Haddii khaldan yihiin laftigeeda procedure iyo nidaamkii lagu saxilaa in la raaco, qaar aan dood ka qabnaa way jiraan oo sixitaankeedu kale in la galo ay tahay oon soo qaadno fagaarayaashiidana kaga hadalo, laakiin waa in loo hoggaansamo wixii jira. Haddii wixii jira ee sharciga loo hoggaansami waayo fowday noqonaysa. Waxaa kaloo xaqiiqaa kontrabanku dhibaatay nagu hayo. Dadka kontrabanka ka shaqaysta canshuur ma bixiyaan, dadka wax loogu qabto. Caafimaadka waxa ay keenayaan lama hubo. Haddaan la baarin oo aan la ogaan waddanka meesha ka soo gelayaan, halis amni baa ka imaanaysa. Tu caafimaad, tu amni iyo tu dhaqaale, intaba saddexdaa halis oo dubay jiraan. Marka kontrabanka wax fiican maaha, taan isla aragna weye. Dhaqaalaha innaga keliya ma aha ee deegaan dadka xuduudka ku nool oo dhanna noloshooda qayb ka midii kontrabanka ku salaysantay waa la ogyahay, wax la garanaya wey. Marka sidii dadka looga saari lahaa iyaguna ku xidhnaashaha ay ku xiran yihiin kontrabanka, in la qaato oo laga shaqeeyo bay noqonaysaa. Taas waa in la sharciyeeyo ganacsiga, in la sahlo ganacsiga, arrimo noocaas la wada jira. Caqabado marka kuwaas salka ay ku hayaan baa jira. Arrinta dollarka ka mid a siyaasadda xagga maaliyadda dalka ka mid a oo u baahan furfuraasho in laga sameeyo, arrimo noocaas oo socdaa jira waddanku tadawur buu sameynayaa. Marka way jiraan caqabado xagga kontrabanka la xidhiira oo dhaqaalihiina iyo innaga halis nagu haya. Sidoo kale la dagaalanka kontrabankana khaladaad ka imanaya way jiraan iyaguna. Waxaan umalaynayaa bishii Ramadaan ka hor
arintaa hadda laga hadlay xoolaha cirkii gaadhay magaalada jijiga dhexdeeda in la suuq aan qaaday gaadhay hay'adaha amniga iyo shacabku isku dhacan bay gaadhay shirbaan ka yeelanay wax badan baa laga xalliyay waxaa laga xalliyay xoolaha kale baabil iyo dhulkan ka imanaya in la qabto inaan la qaban waan ku heshiin go-aanka hadda yaalla ee jibriga u yaalla lama qabanayo wey jigjiga wixii imanaya kotorbaan maaha wey dhagax buur wixii ka imanaya kotorbaan maaha haddii ay jiraan waxaa lagu heshiiyey ee noocaasa dhacdooyin lidku ah oo dhacaya waa mid ay dad hoose geysanayaan marka nala soo sheegana waan ka howlgallaa habeenii maalin xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ganacsigu telefoonkoodu waxay kula xiriiraan arrima noocaas inay xalliyaan marka halkii kase in la xallinba waxaa laga yaabaa boqol la xalliyay inay jiraan marka taas waa laga howlgalay badankeedana waa la xalliyay waxaa ugu dambeeyey xoolo laga soo iibiyey baali gobolka baali oo loo soo waday dhagaxle shidda hilibka oo aan xallinay wiiggii hore oo inta la qabsaday la geeyey ilaa iyo gobolka canfarta la geeyey yaa jiray oo la yidhi xoolahan waxay ku socdaan wada sharci ah waxaa loo qabanaya heshiiskan gaalkaar mulahay waa la sii daayay marka waa la wadaa hawsha laakiin waxaa jira dad iyaguna kotorbaan ka shaqeeya oo markaa dhawaaqan dhabta ee shacabka jijigaan ku soo wadaa ku dhex dhuumanaya oo le waddada habahaba la baneeyoyaan la istaaginba taama samayn karno wayna jirtaa marar fara badan oo kontrabandistu ay dadka abaabulaan oo danaha iyagu ay leeyihiin si ay u meel marto ay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirna waa dhacda marka si nidaama oo sharciya wixii soo mara in la badbaadiyo oo ganacsigu uu si fiican u socdo habeenii maalin xukuumaddu way ka shaqaysaa dhibaatooyin waaweyna hadda ma jiraan ganacsiga inay soo gala ganacsatada dirdhaba bakhaarada kule ee ku bixisa canshuurtu jijiga kuma bixiyaan waxa deegaankan lagu soo gurayo ee magac deegaan waa kotorbaan laleeyahay badankiisu wubayna dhaafa etoobiya kalu tagaaba badankiisu marka waxyaalo fara badan oo arrintaa kotorbaanka ku duugan oo dhawaaq aan sahayn lagu qarinaya way jiraan laakiin siyaasad ahaan go-aan mabdi ahaan go-aanku waxaa weeye ciddii si sharci u shaqaysanaysa xukuumaddu ganacsigeeda waa ilaalinaysaa ciddii si sharci taa ku socotana caqabada way la kulmaysaa arrintaa federal institutionska iyo luqadda lagaga shaqaynayo iyo taxanaadka cidda qaadaysa sidii aan hore u sheegay luqadda dalku ku shaqeeya luqadda axmaariga weyn marka qofka dee federal institution inuu gala rabaa dee luqaddii waa inuu garto haddii aan lalahayn yacnii deegaanka soomaalida si gaara luqaddiisa ku shaqeeyo oo telekoomka iyo kuliyaha lagu shaqeeya haddii aan lalahayn qofka meeshaa gelaya waa in luqaddii barto marka xaggeena dadaal la jiraa jira language barrier baa jira shirkadii aada gelayso luqaddeeda inaad barato luqadda waddan ku shaqeynaya marka aragtiyo mararka qaarku soo baxaa jira oo an waxba shay ma jecli iyo ana dhaafaan iyo wax noocaasa layidhaa baa jira waaqaca jira haddaan ka boodno innagan baa wareerayna marka waaqaca jira waxa weeye haddaad rabto inaad ka shaqayso caadiyadaas iyo magaan garanaya hadhowin loo isticmaali doono si siyaasaysan oo in aan xabashi la jecel yahay ama luqad lagu ordayo ama soomaaliga ha bartaan xabashi buu yidhi waxa in la odhanayo doorka hogaaminta ma aha in xaq laga aamuso ama laga qabsado doorku waa in runta la sheego realitygu waxa weeye dalka aan ka tirsanay luqaddiisa haddii aan rabno meelaha institutionada luqadda lagu shaqeeya federaalka inaan gallo weyn caqabadaha ugu waaweyn hadda naga haysta federaalka shaqada jijiga taalla maaha taadsaba taalla inaan gallo laftigeeda luqadda ka wadanna diblomaasiyiin baan u baahannahay injineeraan u baahannahay jeneraalaan u baahannahay wax oo dhan waxaa inaga hortaagan ee ugu horreeya waa luqadda marka go-aanka inaguna saaran yahay marka xukuumad ahaan annagu waxaan ku dhiirinaynaa dadku inay de criteriaga jiray si ay u buuxiyaan ay qaataan ma arki karo saxma waa iska cadifa taasi ma soconayso institution kasta qawaaniinta uu leeyahay baa la raacayaa luqadda waa in la barto taxanaadka haddii ex ka jirto halala eego waa la odhan karaa marka meesha kama saarayno inay ex jirto bismillah magacaygu waa lada maxamed shide waxaan ka mid ahay hablaha ku nool magaalada harta sheekha waxaan weydiinayaa madaxweynaha waxaa jirta kontrabank waan ognay inuu horta dembi yahay in xuduudaha ka soo galo laakiin waxaan weydiinayaa madaxweynaha harta sheekha iyo qabar beex waxa u dhexeeya 20 kilometer waxa harta sheekha ka soo baxa maxaa ka dhigay kontrabank ee qabar beex soo gelaya wixii qabar beex ka baxa ee harta sheekha gelayana maxaa ka dhigay kontrabank maadaama oon taraa ka soo gelinaa su-aasheeda madaxweynaha weydiiyo waxaan kaloo weydiisanayaa su-aal kale oo ah shaqa gelinta dhallinyarada waxaa soo wajahday niyadjab badan baa soo wajahay waxaa jirta inay dhallinyaradu ay damacsan inay deegaankaga ka tahriibaan oy loo tiro xaraystaan ama ay meelo kale maraan taana waxaa u sababa shaqa la-aan shaqadii oo lahayo boqonaha taasoo lahayo aniga oo shaqa xifradaydii leh oo bedeli kara wax badan marka aan shaqadaydii doonto
إن أي حرية سو قبيانت إن أي حرية سو وسيرين على رهين أما دو وسير سو أمرته أما أضي سو أمرته ما تام أن هذا اللي يردي دجال كي وحبرتي محاك على قرشي سن ما دحويني إن هذا حكي بدشو أرنت قبيانة ده هذا اللي يرد سامي سيد أرنت كوس أصلا هرت الشيخ يو قربه وقالوا مهي هدي كران عقبا أرنت الله حديدا وسيدة لك وحن أجنها يضنا ملاح حدودها إن قطربال بكبحان ملاح حدودها إن قطربال كبحان ونقول هاي بدعوين باكر هذا إن دلهم راح يتجي المذهب لاجو لكن رافع الأوية وانقرنين كان نو مدام الصومالين هاي إنه وين نسمة جملين نو انقرن نو واحد ماشى لقوه ذو لكن ديجان كجودي هيسة ملاح آين لقى خفيف في علاسك وحالها إلا الله نوع عسى لقوه ذا هذو وأعرف في عويان هدي شرتو عبشو قارة أو بدعاد لقى عبني شرتو هرت الشيخ يقول حيسة قرب إحنا وأن ما ملود كتير مش كل هذا نبغي يسنيان إن سحان واجب كسر أنا جنا هدين سو قالوا وانصحينا شو هالشي قبيلة ميرتا يقولوا شركتي سومالي كم إيركا أفريقيا دونك مال والبا النيبوتيزم أما إن عدة مركب مش فريدة عدة أي أما لا كالرت هاي أما لا قومية هاي أي هو حتى ذو عبشو جود أو تاجر دونك مال والبا ويان تاني مكالك عوان إنسان هذا الشيء إنسان تدري إيش وشوفه يسوق ليس وأنا رون قريبا كم دوا برم برون وقف ميل كتير قف في الدنيا إننا قلنا بوشيهان مركب بوشيهان عن أخلاقيا إنسانه بوشدو كقنا عضو إن عبته قبيلة دو إن قف كم سوبي ميل شو إن قف واحد أي خلط هاي مركب كقنا عضو أي حال اسمه دوتها لكن ست تشيك أب أم بالانس للوبه هنا أنت مامورهان لوبه هنا دبع بقى كتير مركب قارب الله قرينا سولين تبي بروشيدا بيخسوا بحدي، ترين كبر بروشيدا دحيح الله، هم بقى يدري الجلي، وفقصتوا ميشن فديا، وعريتها كهاد ليا، إنه تادرين سدوا ومين لكانوا عندي ذا حق شقارين تقول هذا، إيه بضم ولا كهاد ليا مش توان سنتر على زغريني، شقارين تا على حفيز بلوديوي، دعوي وين عن، يعب شو يحفيز كي مادة، حفيز هم اللي نيك تشوا ويجا حدي، وينسوق جارن ولا بارا، قاربا لا صحة، قاربا لا جي أواسي لا بهناين الله سين، لكن هذا إيه بلارنو، كرتا إمكا. oo iskaad markasta iskaad ma jirto dareen baa laakiin jira qofku markii horeba isaga laftiisa dhaqiisa soo xirayaba xafiiska beeraha qofka tagaya baa lagu dhigay waxu doonta raba markii hore u tooyinaya qofka meesha joogna isaga markii horeba qofku qanacsan ba meesha hadii uu nin rekanay uu joogna waxa uu kama helay waxa jabni marka aragtiyo noocaas oo in ka xiruuna u baahan ba jira nepotism common problem weeye wana jira gobol iyo degmo iyo heerkal buu ka jira si guudan ula dagaalano aan xogta isasiino aan aanbaareyno aan cid ku dhaqmeysa farta ku fiiqno sawma ku xalin karna dareenkayga iyo farxadayda lama soo koobi kara caawa sababtoo ah waxaan soo joogay iyadoo madaxweynaha deegaanka markuu meel ka hadlayo wadooyinka oo dhan la xirayo dadku dhan la leenayo la iriyeenayo caawana waa la is dhaxbarqanayaa sidii qoys caweysimaya oo hooyo iyo aabihi iyo caruurti waa la is wada dhaxaweysimaya markii aad baan u faraxsanahay markii koowaad ilaahay baa inuu soo geliyay sawada ogsoonahay Itoobiya dhibaatooyin badan ba soo maray deegaankeena iyo dalkaba si guud xuduudaha hordhan isku dhacba ka bilowday dad Soomaaliyeed ba ka soo qaxay meelo ay deganaayeen sida Balbaleeti iyo Mina oo Qubiya iyo meelo badan oo kale hantidoodii iyo maalkoodii iyo waxay lahayeen dad iyo maal waa ku waayeen waa ka soo qaxeen inagana halkan August 4 dhib badan ba ka dhacay dad ba qaxay dadkii qaxay waa la soo celiyay guriyaha la siiyay hantidoodii dib ay u soo laabteen innaga ku weenni hantidoodii ilaa hadda waa lagu hordhaqda nin walba wuxuu arkayaa beertiisi iyo hantidiisi iyo milkiisi uu lahaa ku soo qalay oo laga hawlin marka madaxweyne hawshaas maxay idin ka qorsheysan maxaad ka qabateen halkee wax idin maraya barakacayaasha arinteeda wax badan baa laga qabtay kuwa la celiyay deegaanadii ay joogeen inta lagu celiyay hantidoodii hele baa jira kuwa iska wixii ka dhacay meesha iyaga oo arkii aan ku noqon karin oo go'aansaday inay deegaankooda joogaan baa jira haday jiraan kuwo arrinta waan maqalay hantida nadii dhurtani baa la haystaa ku saabsanaa laakiin wixii ka dhacay dalku wax badan buu wax weyn buu ahaa marka meel lagu kala guuray oo la isku dilay oo lagu kala baxay oo wax ay hamaanta lagu kala qaatay oo tabashadu labada dhinac bay tahay waxaa quman uun in maaragtay si nabad uu lagu eego hal kale ma yaallo marka haddii jiraan ashkaas hanti gaar ah iyo kama qanay jirto inaan la doono diyaar baan u nahay barakacayaasha laakiin si guud qacan qabasho ballaaran baa la sameeyey baahiyoodii lama dhammaystirin weli hay-ado badan baa la keenay qaar baa la dejiyey qaar baa dejin loo sameeyey
ويران شن بقولكم برك عيال جارية أيام ملكي يبدين لو علي أو ملك اللي تجي إلا يهتا حقت هناين لكن برك عاشو ترد ويسيو كرد إحساسنا ضرب بايو أباريه يو نلش يميجي وصعنا خدنا مرة بعيد بهرة صنع ضرب إيمانية وصباحية أرنتا سيدا جاركا خلاص نيجا نرجع سيدا كويدي لنا عكرنا وصل لبشرة أوله هنتي عن لاين يو حالا لاين هل مليون وقف وديان كذا كسوق حسين ليدي مالو روح نوي ما تدور راقة وتها وإلا جيجا هنتي عن لهوا لقى قادلي مركا عبشر إني بالارن تاي بانشير يا هدي كذا أنت جارو هنتي ودي كرنا هنا كل أبطان ربع ما دين هذا النبض أجتاي ولا الدنيا مدام مدام وين بعدام عملات كشاكين إنه waxaa jira mega projects federal oo qaybiyo oo tusaalan afartii hore la isku horin jiray EPRDF ta industrial parks baa laga fuliyay midkii baa 6000 oo shaqo tagaan deegaankeena ma laha marka balka xukuumad ahaan inaan industrial parks ka helno say amalaantu binooga yaraato maxay nooga qorsheysan taas oo su'aashayda talabixinteedu waxa weeyaan inaga deegaan ahaan waxyaaba nation building iga leeyahay wadaniyadii way nagu yar oo tusaale ahaan دخل بين أوبا هن هاي إن دخل بين الربحية أوبا أنت خوف كنو دريمو لهاشين تسوي نوير تاي هدي اللي يلا ما تعرف كسادات كقارب وح عن سياسة اللي جت هادين سياسة كرت هادين هي مركا سوما هابونا إن نكش قاينو نيشن بيلدينج هو واحد هذا سيدات كو كرتان إن الديجان كودنا كش قيسان دخل جنا كوب بحيان وكلانشو وحيابي هاي هاي إن الله إيرالي عن معارضة دي سياسة اللي جلنا أي كرتان أدبان مسات أرنتا industrial park ga waru mashariicda dalka ku midhiin industrial park waa dhawayd waxa jiray daraasad la sameeyay oo sideed field sideed sector airportada electrica industrial park ga jaamacaduhu ay ka mid yihiin la eegay oo deegan walba waxa ka maqan intu yahay hal qoraley ba jiray xafiiska house of federation ka قولها فدريشن كل وجه شيء مركز دجاج اسمه على الباركينج وحلا كم قال إني إندستر الباركينج هو اللي هاي مثل أن سحبة كل هذا عايش عين لقسم هاي ما في ليه لكن سجود باركيا دي لقالة جود ووسي وما دام عديد وكثيري لما فلني لكن هل قصد جاب بكثير ساس يكتي تدوات كنا شريك قدم بيه وقصة قادنا إن بعد دجاج كحوق رسارو إربولة دا كان على قوة نقلة إلكتريكية جديدة كا سكتران وعصوها وصمالو جابك يلا هو هسه نجحتوا أيها الشباب لكن ظروف تجود الميزانية عن كهاد لهير ديجان هير دل وكشرتي واسامي وانسيوا ذي ناين عن حقس أكان كلنا رادينو أرنتها والدنيا دا والدنيا دي المسؤولية دو حكا صارن تاهل هو جامين تولن لا يوتا يكمل تاهي هو جامين تلاقن كا هو جامين تسياسة دا هو جامين تدين تا وقامين تفكرك انتو ربك سارنت ماركا ودنيو دا قود لباتو بطنية جكتا إلى مهد تقوى صومالي دون ماركا يدباتو يدعوا السوهيليان ملكو دوا يقيرون ايان قوى ودمانا وإياقي قوى كوديزي وإياقي ماركا ودنيو الآن مجرتو دا إلها إيو سكوبوغا قودها كتلا ودنيو الآن مبوشينا إيو لكن حنو ملايني قضبك دخل الله إلي فهنك الدولة دا حقيرا عرقتيو ولي أم سلام باكتلا دولدو waa wax laga soo qaado mid wax wax la galiyeen inaahay aragtay ba jirtay taas oo kale waa mid waqti ku hadal ismaysa marka dakhliga la bixiyo taacadnimada iyo caqabada ka jira waa run marka taas waxay u baahan tahay in system ahaan mustaqbalka shuruucda la adkeeyo fahan kaliya ma sharciga in la adkeeyo iyo u baahanaysa ugu raacsan laakiin fikirka ah dehta dekta basida ayn qofku wuxuu qaban karo inuu qabanay wixii guud ee la wadaleeyay horey qoraalo loo sameeyay baashiga qofka Soomaaliga lagu dhaliilay Soomaalida shakhsiga Soomaaliga wuxuu fahmi karaa wuxuu isagu leeyahay private property biya haddu isagu leeyahay laga ma taaban karo biis way u garanaya wax la wada leeyahay qabiilkiisu wada leeyahay inuu garan karo xoolaha reer ko kale uu garan karo mid hadii gaari reer heeb leeyahay wadada ku bajaro oo la garanayo inuu reer leeyahay laba taabanayo waa gaari reer heeb leeyahay laakiin waxay dawladdu leedahay fahanka laga leeyahay خلط من بعد كتير واحد دولد لا واحد دولد لا هاي وين لقى يفسره واحد قال لي هاي وين أفرت طاير لكرقاته لكن دولد بقى هلا أسطوري هلا إلى ليه فكر كاي إنه نشيله حد بكرة نسا مركي يسبدر كده عي جاب كي راي العي سير الله كلا عرفه تي دولد هذا بكرة نسا تعالى لا سكو عن رجينه إنه إن شيلش الدم بي يا يقص حمد دونان هذا أنا جزال كده لو دويا نعم أوكي
dadka baahiya gaarka qaba waan ka gaabinay waan ka garaabeynaa shirarkii hadda ka hor aan ku ballanin ba haddana xal u arkaa inaan isugu nimaadno oon isla eegno waxaan qaban karno laakiin waan ka gaabinay waa run idinkuna codkiinnu ma dheera oo codka qabaa'ilka iyo codka xoogsatada kale iyo yaa idka xoog badan annaguna dimaanaan isal qaabinaan hoos u eegno waan ku khaldannahay waa sixi doonaa insha allah hadiyale laakiin si ayna tana ballanqaad kale sitana ayna ballanqaad kale u noqon hadda tiimka meesha fadhiyana hadda waan kala dardaarin doonaa in shir degdeg aan qabsanno oon isu nimaadno deedna aan wax cadoo concrete oo maxaa laga qabanayaa isla meel dhigno yaan ka shaqayn doonaa insha allah su-aashu waxaa weeya marka hore inta badan waxay caqabad ka taagan tahay deegaankeena markaad aragto si dadka dowladnimada u fasashaanayo u arkaan oo tusaale ahaan adeega dadka la siinaya wuxuu qiimo ugu fadhiyaa hooyada qubi joogta aabaha ka xamaalinaya lafaciisa ka tegaya afdheer waxaa macnaha dowladnimo se u arkaan bay hadiyo jaar jirta marka taa waxaa laga wadaa markaad aragto mashaariicaha horumarineed ee deegaankeena xafiishada qorsheeyaan si aanan dowladnimada aanan loogu arag meel ama xafiis kasta siduu qorsheynayo inuu reer leeyahay oo kale ama qabiil leeyahay oo kale horumarka saanta hooyada qubi joogta bilaa jidka ah taa afdheer joogta bilaa dowla ah ay u dareemi karta dowladnimada in loo gaarsiin karo iyadoona u baahnayn in reer iyo qabiil sheegato go-aan tee leeg baad ka xukumad ahaan ka qaadateen in dadka dowladnimada loo maro meel aanan macnaha hogaamineed ahayn meel laga hanti goosto balse ay tahay meel nolosha dadka laga dhiso mashaariicda qof kasta meeshuu rabo inuu la geysan maxaa laga qabtay xafiis qorsheyn la yidhahdaa la sameeyey xafiiska mashruuc dhisayaa daraasaad buu soo samaynayaa baahiduu soo eegayaa laakiin isagu ma go'aaminayo meesha waa laga dhisay xafiiska qorsheynta dadka jooga iyaga laftigooda waa bini aadam miyaynay eexan karin way eexan karaan iyaguna khaladaad baa ka iman karaa iyagana weji labaad oo oversighta oo ah kaabineega in lasoo dhigo oo lagu eego layaa sektorka caafimaadka maxaan ka qabanaynaa sanadka yaa la sameeyey kaabineegu marka uu eegana baarlamaanka lasoo hordhigayaas marka caqabad ballaaran halkaa iminkaka jirtaa ma jirto waa la saxay mashaariicihii hore eenu la dhaxalay iyo kuwii annaga nala bilowdayba khaladaad noocaas oo badan oo darsi iyo way ku jirtay laakiin system ahaan hadda waa la saxay waan odhan karaa madaxweyne su-aasha aan rabo waxaa weeye inaan ku weydiiyo gabdhaha soomaalida kuma soo jeedaan siyaasadaada wasiiro kuma lihiin badan marka laga reebo xafiiska arrimaha haweenka yacni su-aashaan qabo waxaa weeyaan hablaha dowla deegaanka soomaalida ay waxbartay sabab bay uga soo muuqan lahayihiin siyaasadaada doorka dumarku uu dhaamaakaa uu ka fiican yahay laakiin bulsho ahaan soomaaliya haddaan nahay caqabad badan ayna haystaa jira golaha wasiirada saddex xubnood ba hadda ku jira afar bay ahaayeen inaan kurdinno diyaar baan u nahay hal qof keliya maaha ku-xigeenaa jira hadda waxaan bilownay sanadkii hore in boosaska bannaanaada ee heer gobol iyo heer degmo gabdhaha lagu soo buuxiyo inaan ila marka gaabis uu jiraa laakiin dadaal la sameeyey uu jiraa baarlamaanka boqolkiiba soddon dumar weeye ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu laakiin halkii la rabay ma gaadhsiisana aad buu u hooseeyaa annaguna ka go-naanshihii loo baahnaa arrintaan kor ugu qaadno weli maana la iman waan dadaali doonaa insha allah idinkuna
حقوق الأساسية مثل ولا كلقاتها وظهرات ديا إيو وديعش دكتور تيابا ويحال قبسان كرتان يجونا هنا القبسان وعدة الله ركتان إني عقبتها الله الجنتانة وهاري صاروا ويان ويحقينا إنك أنت ما دل الرب وأنا أرجع وديار صعدوا عليه قبل يوم كفر يكرلان هاي لو قبل النوم عاد غير كنا وأنا أرجع